وعمر السعيد عمر ولكن أمار بربر وحن إذن لو ذاقيا journey to fame وضدي عانمada sidaad ka soo aragteen baciwaanka journey to fame waxaan kaga sheekeynayaa 2015 ilaa iyo 2024 2015 February 14 waa markaan imid Canada oo aan ka soo degay Ottawa dabadeedna aan u soo gudbay Toronto Dixon qof kastoo Soomaaliya u yaqaan Dixon Road journey to fame afka Soomaaliga waxa lagu yiraahdaa wadadii caanimada waxaan idinka sheekeynayo waa wax general ah oo aad badidin la socoteen wixii private life ah oo aniga noloshayda private u ah idilma wadaagi doono waxaan idinla wadaagi doonaa wax qayb aad ka ogtihiin qaybna aydan ka ogeyn oo idin ka maldahan tahay Dixon markaan imid waxaan ahaa nin dhalinyaro oo ay ku cusub tahay noloshan Canada environment-igu ku cusub yahay dadku ku cusub yahay waxaan la jaan qaaday dhalinyaro loo yaqaanay gala Canada oo markaasna ayaguna ahaa anigoo kale oo wadanka ku cusub dadkan new generation ka ee wadankan ku dhashayna ay noo yaqaaneen FOB Fab Fresh of the Boat wax la yiraahdo waxaan ahaa nin furfuran oo dabeecad wanaagsan oo qof kasto oo Soomaaliya isbartaanba la jaan qaadi kara qof aan dadka ka xirxirnayn meel ku tiirsanayn gooni ah ummadda Soomaaliyeed ay u siman tahay jecelna in uu dadkiisa dhex galo dad ay qaadan lahayd inaan isku baranno 5 sano waxaan isku barannay 5 week gudahood taasna waxaa sababay shakhsiyad wanaagsan dadnimo ehelnimo iyo Soomaalinimo kalgacayl aan u muujiyay qof kasto aan isbaranay oo dadka ku dhex galay marka laga soo tago inaan ahaa nin dhalinyaro oo iska shaqaysto dadkiisa ku dhex jira waxaan jeclaa in aan dadka qosliyo talent waxaan lahaa ah inaan ahay comedian dadka ka qoslin kara laakiin aan wali soo bandhigin talentigiisa waxa iga caawiyay Maama Nkrumah Allah u naxariisto dad badan oo aan soo wada shaqeynay oo iga caawiyay in aan talentigayga banaanka keeno Allah u naxariisto qaarkood waa dhinteen qaarkoodna waa nool yihiin waxaan bilaabay in aan talentigayga banaanka soo dhigo oo aan bilaabo in aan riwaayado Maama Nkrumah la jilo stand up comedy aan ka sameeyo xafladaha waaweyn oo Soomaalidu isugu timaado sidaas waxa ku hirgalay in aan noqdo qof comedian ah oo Soomaalida oo dhan magaalada aan joogo ay garanayso xafladaha haday noqoto meelaha la isugu yimaado in aan ka jeediyo stand up comedy dhanka kalena aan ka duuba riwaayado waxa ila duubi jiray riwaayada Maama Nkrumah dad badan oo kale aan asxaabnahay oo aan anigu ku tashkiilin jiray inay ila duubaan waxa kamid ahaa la foran la yiraahdo saaxiibkaya dadka reer Toronto way wada og yihiin waxa aan ka sheekaynayo because of waxay ahayd nolol aan iswada ognahay reer Toronto waa dad wada bachelor degan caaw qofkii wax ku dhacaan qof kale waa og yahay maya waxay tiri ninkaygii baa soo dilay sana subhanallah waliba way soo furay bay tiri sana ma sha Allah waxay tiri sheekhow wuxuu yiri aan isku noqono sana hasbunallah saytiraana waa ka diiday sana ma sha Allah not feeling markaas waxay tiri hadda sheekhow maxaa talaa sana aniga iyo adiga barakallah waxaan rajaynayaa ama aan aaminsanahay Soomaalidu hal waqti bay waxay tahay wadani waa markii ay xaflad jirto mar kale ma nihin wadaniyiin haddii intayadan halkaa fadhida aan iscafinna caawa waxaan aaminsanahay in ay Soomaaliya oo dhan iscafinayso marka waxaan idinka codsanayaa hal mar inay istaagtaan qof kasta qofka u dhow uu habsiyo oo aan caawa anagu iscafinno si Soomaaliya oo dhan ay isku cafiso marka hal mar istaaga qof kasta qofka u dhow gacanta u dhiib oo habsiyo ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله وبيتك ما شاء الله لما يدي لو اسكو دغدي wadada caanimadu waxay ahayd wado qodxa badan
oo geedo waaweyn oo tiitiina leh oo haddaad ku liicdo waxyeeladeedu ay ka muuqanayso. waxay ahayd magaalada Toronto magaaladii ugu saxmadda ugu dadka ugu bulshada ugu waxtarka badnayd marka laga soo tago magaalooyin kale oo ay Soomaalidu degan yihiin. waxaana ku noolaa fanaaniin badan oo Soomaaliyeed. Cawaale Aadan, Cabdullaahi Boqol, Cabdijabaar Al-Khaliiji, Shukri Sadikood, Deeqa Axmed ayadu waxay deganayd Ottawa. Caruus Xuubey, adigu fanaaniin aad u tiro badan. Fanaan Salal, fanaaniin badan oo Soomaaliyeed baa waxay deganayd magaaladan. waxaa kaloo joogay fanaan legend ah oo aan soo dhexgelin Soomaalida, Cabdiqaadir Jubba, sharaf iyo karaamo dadku wada hayaan oo aan soo dhexgelin Soomaalida, music industry-ga Soomaalida aan soo dhexgelin, laakiin fanaan la ixtiraamo oo magaalada geeska jooga ah. anigu comedy-gii iyo ka qoslintii dadka markaan kusoo shaac baxay oo dadka reer Toronto oo dhan ay barteen, adduunkana dad yaroo kooban iga barteen, waxaan door biday inaan ka gudbo jaranjaradan oo u gudbo jaranjaro kale oo ahayd inaan noqdo fanaan. inta aanan fanaanka noqon magaalada waxaa yimid oo aan ku soo dhaweynay Iskalaaji. wuxuu yimid Iskalaaji 2016kii, wuxuuna ka yimid Mareykanka. Canada dadkii ku soo dhaweeyey oo sida sharafta leh ugu soo dhaweeyey number 1 baan ka ahaa. xafladii ugu horeysay oo halkaan uu ku qabtay markii laga soo tago showgiisii, anigu showgiisii kamaan qayb qaadan oo waxaan la qaban qaabinayay showgeeda Nasteexa Indho oo iyaduna markaa timid iyo DJ Subeer oo aan halkaa isku wada baranay. asagana waxaa showga la qaban qaabinayay Cawaale Aadan iyo Cabdullaahi Boqol. showgiisii markuu dhigtay ka bacdina waxaan kamid ahaa dadkii la qaban qaabiyey oo iskugu dubariday xafladii Puntland oo ugu horeysay oo halkaan uu ka qabto. markaas anigu fanaan maahay, waxaan fanaan ku noqday xafladii Nasteexa Indho iyo DJ Subeer oo wada socda. ka bacdi markaan go'aansaday inaan fanaan noqdo oo aan la soo ifbaxay inaan fanaan noqdo ay iga go'an tahay, waxaanu iska hor nimid dad badan oo fanaaniintii Soomaaliyeed ee ku dhaqanayd halkaan ahayd uu kow ka yahay Iskalaaji, laba ka yahay Cawaale Aadan. mid kastana waxaan isku jiirnay saxmaddan fanka aan soo galay la ajligeeda. wax kale oo naga dhexeeyey ma jirin, walaalo Soomaaliyeed baan ahayn. intaa waxaa ku eg qaybtii koobaad ee Journey to Fame wadadii caanimada. haddii aad horey iila joogtay oo aad YouTube-kayga subscribe ahayd, mahadsanid. haddii aadan ahaynna hadda nagu soo bir. qaybta koobaad waxaa ku xigi doona insha Allah biidnillaahi kariim qaybihii 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 ilaa iyo inta ay sheekadu kusoo gabagabowdo. mahadsanidin.